munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ujeedkeedu ahaa inay xilka kula kala wareegaan barasaabka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Togdheer Maxamed Cabdillaahi Ibraahim Nafaqo iyo barasaabkii hore gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayda haatanna ah barasaabka gobolka Daadmareed. Munaasabadani oo ka qabsoontay hotel Daalo ee magaalada Burco ayaa waxa ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan, madax ka socotay xisbiyada qaranka, maamulka gobolka, ka degmada iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntiina qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa ka mahadnaqay shaqadii fiicneyd ee uu gobolka u soo qabtay barasaabkii hore ee gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayda. Waxaana sidoo kale soo dhaweeyeen barasaabka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Mr. Nafaqo, kaas oo ay u ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan isla markaana garab istaagi doonaan. Waanu sagootiyeynaa, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa barasaabkeenii hore Maxamed Diiriye Xayd odayuhu waaye oo ammaantu intii la sheegabay ahaydo waa sii sagootiyeynaa. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa Maxamed Cabdillaahi Nafaqo gudoomiyaha cusub. Waxaan leeyahay ilaahay khayr adiga siiyo shaqadaad soo qabateen. Tan dambana waxaan rajaynaynaa sidii aad u wadeen si leegina aad sii wadaan. waxaan leeyahay Maxamed Diiriye Xayd waan sii dhaweynaa, kolay anigu waan sii horgelayaa ee waxaan geynayaa ilaa Daadmareed. Maxamed Cabdillaahina waxaan leeyahay waan kugu soo hadlayaa markaao shaqada halkii baan ka wada wadaynaa. Gudoomiyaha gobolka Daadmareed oo ah gudoomiyihii hore waynu usii ducaynaynaa, waynu sii sagootaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ilaahay xilka u fawdeeyo. waxqabadkii uu qabtayna dadweynaha reer Burco way sheegeen. Gudoomiye wuxuu ahaa runtii roog cadaadi ah, in badan aanu gobolka ka soo wada shaqaynaynay. Annaga halka damaq baana keenay, damaqa horumar la'aanta baana keenay. Waan garanaynaa sida wax loo qaban karay. Talo iyo tusaalena idinka iyo inta kalena aqoon aantaan uga baahan. waxaan jecelnahay meel dhow wax lagu dulisi karo inaan ka tagno. waxaan jecelnahay qofka naga dambeeya weliba aan ognahay inuu naga fiican yahay ee halkan yimaada hadhow inay u turjunto waxaanu ka tagnay uu la hadlo ee aanu raadraadin waxaan maxay ahaan jirin, aanu warqad waayin, aanu wax meel yaalla waayin. waan soo dhaweynayaa isagana Maxamed Cabdillaahi. waan ku faraxsanahay inaanu ahay nin gobolka ku cusub oo ama gobol kale laga keenay, laakiin uu yahay in isaga laftiisa saaciidiisu yaallaan golaha deegaanka oo aan gobolka ka wada shaqaynay, isla markaana qof dadka iyo gobolkaba si fiican u garanaya yahay. wada shaqayn fiican baan rajaynayaa Maxamed Cabdillaahi iyo annaka iyo gobolka oo dhan. ugu dambeyntiina barasaabka cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdillaahi Ibraahim Nafaqo ayaa dadweynaha gobolka Togdheer ka codsaday inay la shaqeeyaan. waxaanu ballan qaaday inuu si hagar la'aana uga shaqeyn doono horumarka gobolka Togdheer. geesta kalena barasaabkii hore ee gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayda haatanna barasaabka gobolka Daadmareed ayaa faahfaahin ka bixiyey waxqabadka ka taabagalay gobolka Togdheer muddadii uu xilka ka hayay. waxaan ku dhaartay inaanu qof jeclaysi iyo qabiilaysi iyo qofkan waxba doon gaara aan odhan qof xaq daraa aanu ku odhan ilaahay xaqa inugu sugay ku duceeyaan kuli idinay la shaqeeyaan kuli tiina waa ofisiin aad iyo aad baan ugu mahadnaqay mar labaad. ilaahayna waxaan ka baryayaa oo igu soo ducaysaan sida burcada igu ducaysay in ilaahay xilkaa igu asuro, in xilkaa ilaahay meel weyn igu gaarsiiyo. muddo laba sano ayaa badhan ayaa soo shaqaynayay. waxaan filayaa marka hore inaan qabyaalada igu xamarayn oo maanta qof oranaya gudbarasaabka xogeenkii qabyaalad ama qabyaalad uu sameeyey. taa horta waa idiin ballan qaadaya qabyaaladda maba aqaani oo reer Sheekh Saxaaqa iyo reer Soomaaliland guud ahaan waa isu ka yimid. mar labaadka waxaan ballan qaadayaa cadaaladdii aan ku shaqaynayay cid kasta maxay ahayd inay ka dhex arkaysay insha allahu tacaala tiina la ballaabi doono. cabdiraxmaan tirika telefishka horyaal magaalada Burco.